waan kula saayiraya weliba waxaad makaanoys la jawaab wacan wacan oo dhingada ku dhufo ayaa laygu yidhi nin kaloo reer daahiro beelweynta maxamed abukare baa u jawaabay oo jawaab wanaagsan siiyo nin odaya baa u jawaabay baa laygu yidhi ha ku fogaanin anoo u diyaar garoobay u qalab qaatay inaan dhingad ku taabsiiyo hase ahaatee nin weyn baa tahay nin habar jeclaa baa tahay nin weliba reer dee jufo suldaan iyo caaqilmid ahaan u abaa tahay walow waana si wacan kuu garanay niyow xishood in lagu soo kareystay waanu aragnaa dhakada in lagaa saarayay waanu ku aragnaa inaanad xishoonayn waanu kuu jeednaa waan kula talinayaa xishood dhowr jeer laba saddex jeer baan ku arkay adoo tvyada wax ka shubaya ilmiyaxaasa oo dhakada lagaa saaray oo lagu soo kareystay intaa halkaasaan kaga tegayaa ninka odaga waxaan leeyahay hadduu xishoodka diido dee caadi baynu jawaab waafiya u siinayna shir uu joojin karo iyo haba jecla aanu u xil saarnay iyo war aanu ka dhegaysanayno iyo wallaygata xitaa garanba maayo maxaan wax ka dhegaysanaa garanba maynu wallay nagatay waa habar jecladaasu deer heeraha ka midkee weeyadii hadduu jufadiisa bannaan ula baxo erday u dhegaystaan oo yidhaahdo war sheergareey sheergareey u geeyay ninka odaygaa shaaqada soo saaray u geeyay hadduu da yidhahdo jufadaydu shir geli maysiyo waxaadna dee waa la sii eegayuna waa war dhammaaday intaa halkaa ayaan dhigaya oo ninka odaygaa waa la saayiraya qodobka xiga waa fariin aan u dirayo beelweynta garaxajis beelweynta garaxajis waxaan leeyahay siyaasadda abdayd ku noqda dad soo jeeda noqda dad 800 indhood le noqda maxaan uga jeedaa nimayahow xusbigii wadani waxa siiseen nin habar jeclaa ninkaa habar jeclo 17-kii waa idinla joogay wadani waa dhaca macnuhu waxa weeye wax nafle kuma soo kordhin anigoo aan xirsi maagay maxaan haddaba uga socdaa beelweynta garaxajis waxaan leeyahay wadani waxa wata waxa siisee nin habar jeclaa kaahna waxa wata nin habar jeclaa isa markii aynu ogaanay in ninkii 17-kii inala joogay aanu siyaasadda maantana wax nafle inooga taraynay ilaa runta isu sheega baa la yidhi ayaynu ina xaasho urur wato banaanka jooga la heshiiyey maxaynu ula heshiinay ina xaashi maxaa inuu geeyey maxaynu isugu baahanay maxaynu isugu baahanay waxa weeye beelweynta garaxajis waxaan ku abdhan garanaya waxa weeye isu sheer garaya walaalayaal xirsi maaga maayo idinka idin maaga maayo cidnaba maaga maayo meel baynu wada soconaa waxaan idinku abdhan garanayaa wadani nin habar jeclaabaa wata xusbi inuu isoo gudbuu la rabaa kaahna nin habar jeclaabaa wata qodob kale laakiin ilaahay baa ina dilayeen nimanku kale awood weyn oo kala siyaasad badan waan caddaynayaa ila xaashi isagoo aan xusbi qaran wadan oo kulmiye ahayn oo wadani ahayn ayuu 25 baarlamaan halkaa isla soo taag wax alla waxaynu u baahanaba waa jaangooy far aanu inala dhaqaajin waa inoo dhaqaaqo weyn golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayay arrini inaga gashay beri dhoweyto cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo maxamuud xaashi haddaanay isu kaashan ilaahay wuxuu igu ogeyay 3 sano soo socda bartaasaa laynagu hayn lahaa waa inaad waxyaabahan u dhublihaataa halkaa horta dee raggii kalena wax awooda kumay lahay waayahay bal xusbiba kama tirsanay xaggee awoodani ka timi habar jeclo sida dunba isugu daba feyshaa xilliba ninkeeda dhaaminaya way taqaanaa eminka dhammaan cuqaashii habar jeclo eges xildhibaan oo dhan nayuu xildhibaan oo dhan kuwii guurtida joogay dhammaan wixii habar jecla labeen lahayd in xaashiisaa u daba taagay maxaa daba taagay ma isweydiisiye ma isweydiisiye waaya beelweynta garaxajis maxaanu sheegaya walaalayaal wadani oo xirsi wato ka oo maxamed xaashi wato labaduba waxay dhisayaan doctor ciro dhallinyarada baraha bulshada joogtay garaxajis waxaan u sheegayaa war markaan aniga oo kaah wata aan duulinayo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi allaha ka raali noqde ee aan madaxweyne la rabo sow maaha in aanad adna u kala eexan wadani iyo kaah oo labaduba xusbiyo qaran raba oo aad abdhayd noqoto idinku abkaa ku hadlaysaan waakii idinku wadani musharaxa xusbiga wadani waxa waa ku hadli kartaan laakiin haddii anna aan soo qoro reer kaahow ku yaaca doctor ciro oo kiliibadiis iyo hawshiis iyo isbabartaag oo fadhiga ka kaca idinaha ay soo qortaan labada codba waa wadani
سو ماركتي انت مركات قلت مركبه واحد هيك هو صوب حي سين ديغا لا دغالميسو قودب كلي كوخدا يدين لا جوجته اي ان غول وحين كتري اي دورشدي 17 كي وخبا يدين كتري اي مانت ميل دين غيرين الى هي وخي غوغي قبك يدين سو دواده وي لا دغالميا iyagoo aaminsan cirro haduu doono hadhac ee xisbiga hanoo soo bax aan wax asi shaqadu ilaahay 17kii meedidin may tarin baarlamaan idin may keenin golaha guurtida iyo wakiilada markay baahsho gashay meedidin kamay tarin qaliif bismihi simri nooga may tarin faraton bismihi simri nooga may tarin wala tubayyo idiba ladin laag taagayay li xabta wixii in yimaada ma wax yeelay in dul fadhida mise aqli ba laynaga raba waye idin ma lihi idinku isdilay hays dilina qodob kale waxa jira qodob aan mar qura layga maqal hadana dadku wad wadaan waligay ma oran wadani hala shudu aqlina maaha waligay ma oran imankan oran maayo war sheer garay waayo wadani waa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ka sharaxna laakiin waxa leey war hagaadamada idinka fadhida bal iska hubiya qodob kale war nimanka wadani watee itaal khayrna waxba hayeelina annagana dib hanoo geysanina xeer garxajisu labada yoduba martiba aanu idinna waxana kala saaraysoona kala fadilaysa intii anagu reerka anagu aan wadani ku aanu cirays ag taagnay horma waxbaanu idin tarnay mise waxbaanu idin yeel labada golaanu baahay idin la soo dhaafin oo markiba waxaanu aan xisbigii waa wada badnaa ururkii waa wada badnaa ee beesha garxajis u tanaasulay eeyri wareer aan magaas waan mar heer shaqo waan mar heer Soomaaliland waan niman calaysan waan niman haloo tanaasulay ee markiiba tanaasulay dhamaan ururadii kale markii ka tanaasulay ilaahay googii markiiba arxda ka jabeen midiba maalin buu isa soo dhiibay ururkii ugu horeeyayna mala waan waxayna markii labaad baan waxayn waye wayna siyaasadda sidii u fahantay intii dambena Cabdiraxmaan baan u garabtay labada goleba waan la soo dhaafin xeerarkii lala rafinayay dariiqa maanta doorashadu hayso reerka ahba qaatsiyay iyo Cabdiraxmaan oo isku tirsaday beelweyn taagan xajis balwaaye kan cidida kula dul taagan ee lagu soo dhawaada aan rabin ee qaawin ee 17kii isagoo kula jooga adduunka gashay ee aan waxba aan yaabka meedan oran kare wadadka dagaalka ka daayayna dhisaaya haba oranina ka nin haba jeclaaba wata wadani nin haba jeclaaba siise laakiin ilaahay baa ina dilaya la kala awood badan qodob kale malee xirsi halala dagaalamayo tiimka reer garxajiso dhex ka noqdo kursi madaxtooye inuu socona madaxtooyada markay aan togno wax waliba way isbaraxayaan madax dhex ka noqda labada laakiin anoo reer kaahi markan ifra iibinayo adigina aad tiimkii kula joogay iibinayso sidaan ku iibsanaya soo nagan ku eegay nation iyo 4 ka saa indhaha isugu haynay group gudii ku haynay group ka isugu imanayna eedin aragna waxa qoraysan commentigina dhamaantii indhaha aragna boqolkiiba 7 update baati laakiin boqolkiiba 3 update ma tiidin idinku tiimkiina aha maagina tiim kan kalena waa idinka kaahma ogtiin inuu idinka yahay oo garxajis gurigiisa laga leeyahay sidee looga yeeshay taa markaa uu maxamed haashi abdi baraha bulshada siyaasiyiintiisi oo dhan xildhibaanadiisi dhammaan ay siyaasadda doktor ire iibinayeen ma guri garxajis baanu ka soo jeednaa kooba dhexe oo siyaasaddii baanu iibinaynaa doktor ire mise waxaanu nahay dad iskood isaga socda waa inaan sidan wax u fahnaa macnuhu sama hayna in la xirsi iyo tiimkiisa iyo xisbigiina la dagaalama no ma hata laakiin waxaan idin leeyahay war siyaasadda fahmo oo mar hadii in xaashi iyo madaxdiisi la socotiyo labeentii haba jecelo gidaar walba ciro gool oranayso waxa la wada cirayeen waa inaad isweydiisa yaa wax ku taray xaggee cududu ka jirtaa xaggee culayska haba jecelo ka jiraa xaggee awoodu ka jirtaa habarci ala boqolkiiba 90 wallahi billahi tallahi yan been la idinku sheekay kaahbay dib taaganta waayo sharabta habarci ala ku xiran waayo midnimada habarci ala ku xiran waayo habarci ala iska ma xigto reesh xishaaqa kale waxay ku wada socotaa atlanta wada dhashay mooyani waxay ku wada socotaa inay wax qaybsato maalin banin la dhiso waafahantii waayay waa sababta ay habarci ala labeenteedii muusiye maxamed iyo cumar iyo ibraan iyo sambuur iyo reedood iyo samane dhammaanteed ay labeenteed u daba taagantahay in xaashiyo banaanka taagan waxaa labaatankii xildhibaan haba jeclaa soo baxay dhammaan in xaashan xisbiga ku jirin daba taagan maxaa soo weydiin weyn waa xeelad waxaa la ilaalinayaa haba jeclaa midnimadeed waa inaad wax baahantu way garanayaan ninka maanta dhaamin kara ee kaalkana u leh taas waa barta waxaan idiin sheegayaa waxa
waxaan idiin sheegay dhallinyarada ururka dhallinyarada beelweynta garxajis ee baraha bulshada joogta waxaan u sheegaya ka waxaa laga leeyahay guri garxajis wuxuu idinka rabaa codka ugu badan buu idinka rabaa ururnimo ama haysnasaqa ama haysnasaqina doorashadoo laysku haysto labada goliba ay soo dhaafi weyneyba ina xaashi wuxuu noqday ninkii ugu ururkii ugu horreeyey ee ay ka dhabahayd ee markii garxajis soo cadhaysan buurta laga soo rogay markiiba tanaasulay anugu abtayaasha waanu tanaasulay saw sidaa maaha waanu tanaasulay ee tanaasulay dhammaan ururadii kale maalintiiba ayse soo dhiibay horma beenbeen sheegaya qodob labaad markay golaha guurtidii iyo wakiilada gashay markiiba ninkii ka shaqeeyey buu noqday fadhiga ka kacay wuxuu xasanka idinag taagan uga shaqeyn waayey maxaa qariyey maxaa aasay habar jeclo dhammaanteed iyadoo mid ayna xaashay daba taagnay xildhibaan labeen dhammaanteed ina xaashay daba taagnay waayo burburka reerka ayaa la diidaya inuu reerku noqdo dadka laga tirada badan yahay baa la diidaya qodobka halkaasaan kaga tegaya qodob kale maxamuud xaashi cabdiyo madaxda ururka wadan ururka ka dhammaantood gidaar kasta waxay la taagan yihiin faq hoose iyo mid sare meel kasta waxay la taagan yihiin madaxweynaha aynu dhiseyna waa doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi sidaad markaa sidee markaa mid iyo laba garxaajiisa oo doctor ira taageersan iska dhigayo inuu taageerayo baraha bulshada jooga suu soo qori karaa labada codba waa wadani oo markaa anaad ila dagaalamaysaa eg markiiba waxaa soo baxaysa inaad reerkaa si cad ula dagaalamayso doctor ira haddaad iyaga la dagaalanto doctor irana waad la dagaalantay ogow ama garxaajis noqo ama cid kale noqo waad la dagaalantay sidaa ogow waayahay taana halkaasaan dhigay war sheergareeya waxaa leeyahy beelweynta garxaajis kaah iyo wadani labadaba gurigiinaa laga leeyahy ama garta ama hagaranina sabab dee labadiiba doctor ciray wadaan labadiiba kursiga idiin wada saad u kale gudbi kartaa qodob kale si kale u kale awood badan nin waa ninka gebigeedaba doorashada kuusoo baraxaya banaanka kuusoo dhigay kuu tanaasulay halkaa taagnaay aanay waxba isagu kiin jirin ee halkaa taagnaa ee wixiiba intuu kuu tanaasulay kula dhisay ee labadii goleba kula soo dhaafiyey isagoo banaanka taagan ee kuu shaqeeyey waad fahantay eminkana ku garab taagan meel kasta adigoo hadda aan adigu markii hore waxba siinin wixii uu doonayayna kaaga tanaasulay sow halkaa markay marayso sow inaad adiguna caqliyan u bislaato oo aad wax fahanto sowmaha waaya tim xise waxaan leeyahay tim xise waa ilaa lix qof ilaa sideed qof oo baraha bulshada meelaha wax qorqora malaha dad balaaqiyiina oo doobi kara oo wax balkin kara oo siyaasadda qodob qodob isu duldaagi kara waayo dad hadalka haybadu ma laha ma maagayo laakiin waxaan waa haybad ilaahay baa bixiya af soomaaliga iyo inaad waxaan fahansantoo indhaa ku hayso dhowr jeer baan udigoo ku yuri adhahan reerkaa iskama celin kartaan reerkaa iska daaya ilaahay wuxuu iga ogayay keliga iskama ka celin kartaan dagaalka jooji iyo beeshaa garxajisna lagooyada ka daaya cid kastoo wadani u imanayso doctor ira dhisaysa gamca furan kusoo dhaweeyo labadaa ka dhubkada haddaa ira dhisaysaan xusbiga guddoomiyiina nin baa haysta lagu dhisayaa ku sharfan lagu ilaalinaya garxajisna ku dhisaya waa cabdixirsi xaaji cali kaahna ina xaashaa wato banaankaasuu taaganyo kulmiyayo wadani midna wax uguma jireen ee ha laydinka nabadgaley wax fahmay intaasi waa halka hal qodob bay ka duulayaan waxbaa ku yidhi idinkaa habar jeclo malaa oo jufada ugu fiican baatiin idinkaa mar laydin dhisay dabeedna waa la waashay siilaanyo hal mar habar jeclo wada dhisay baa mayor doorsankiiba ka raa siilaanyo hal mar habar jeclo intay gerada geysay la kala reeboo la dhisay ayaa miyirkii ka raacay waxaan le wariyaadhe istijiya habar jecelnimada inoo ilaaliya digdigtan iyo gebgebtan waa laydin arkaa indhaha laydinku hayaa waa laydin la socdaa habar jeclo hadday burburto idinkaa ku waxwaayaya cid kale wax noqonaysa ma jirto wallahi kata intaasi waa halka markaa beelweynta garxajis waxaan kaga tegayaa walaalayaal abdheyd noqda dhallinyarada baraha bulshada horta tiim xirsi iyo tiim kaah iyo tiim ciro dhammaantood doctor ciro isku sibay usoo dhigayaan iyo fiidiyoyadiisa isku dhiinays isku si ayay usoo dhigayaan oo u duulinayaan oo u difaacayaan oo xogta u raadinayaan laakiin maxaa qaybsan garxajis qofka beesha garxaajis ku abtirsadaa ma kala jeclaysan karo kaah iyo wadani xusbi ahaan ma kala jeclaysan karo kala badhna inaa codka u kala badhaa baanu idinka doonanaa kaah iyo wadaniba cod idinka helaan baanu idinka rabnaa waxaa anagana nalaga yaqaanaa inaanu madaxtooyada idinku hubsanno ayaa nalaga yaqaanaa inaanu hee madaxtooyada idinku hubsanaa lenig ayaa nalaga yaqaanaa markaa qofka garxaajis ee baraha bulshada joogaa
هدو سوغرو لبدا عقبكاه يو إرغالي ودني بولا تقالم